soomaaliya meesha joogo hanuura maanta doorashada farmaajo waxay ka dhigantahay rabitaanka shacabka waxa weeye farmaajo la doortay waxay u dhigantaa shacabka wax doortay soomaali waxay arkaysay muddo dheer waxay arkay madax iyaga matala oo u eeg inay matalaan markay xilka qabtaan u eekaada kuwa lagu keenay kaariyaal مانتا مرحوين فرماجو وحالا قسوية إنو كغدا بأيو إبلوي إنو كغدا بأيو وحالا قربا تاقر ياشا فرماجو إنانا إخوة كان موبلة أي دوبة يعني إيا مناسبة أي دوبة يعني وحالا يقربا إنا تو تاقر كان وناع كستو أيو وحال هالك ربما هذا أهلية وحال هالك ربما هذا أهلية اللي بانا لبدا عقل مروما هذا موقتين موقتين شعبو هنا يتنال المشرحين اثيوبيا ايو دولك الامتاع xildhibaanada labada aqal ee sameeyey taariikh bay qoreen maanta waxaa isbedela waxay muujinayaan shacabka muqdisho in cid kastoo soomaaliya madaxweyne ka noqoto soomaaliya waxaynu ognahay faragelinta shisheeye soomaaliya waxay ka mid yihiin qaybta ugu weyn ee amsiyarada waa iyaga برلمان كومي دورلها برلمان كاريو كومي دورلها برلمان
راسو صاري مدح وينه عيطة صحابه Hermacho.